dowladda hoose ee degmada laascaanood ayaa soo saartay amar laga mamnuucayo gaadiidka yaryar ee bajaajta laamiga halbowlaha u ah magaalada laascaanood, iyagoona ay astaamo cusub u sameeyeen gaadiidka bajaajta. waxaana amarkaasi ka hadlay maayarka degmada laascaanood cabdicasiis xuseen taalwale oo ka warbixinaya qodobadii ay ka soo saareen. ee faras magaalaha wax bajaaji aanay haba yaraatee mari karin. waxaa ka mid a qodobka labaad in qofka uu haysto liisan wadaha da-diisuna aanay 18 jir. waxaa ka mid a macnaha ka yaraan 18 jir ka yaraan. waxaa ka mid a 11 habeennimo in waxa ka dambeeya bajaajtu aanay socon karin. qodobka afraad waxa weeye in bajaajta dhinaca laga xidho, labada dhinac saa urursiin uu furan yahay, in dhinaca laga xidho oo hal dhinac dadku ka wada degaan si gaadiidka kale aanay dadka wax u yeelin. waxaa ka mid a qodobka shanaad in la samayn doono istaamadii iyadoo 4 istaan aanu u astaynay way ka kala baxayaan bajaajyada xaafadaha kala tegaya. qodobada baa la soo saaray. waxaa kaloo ka mid a qodobka kale in maalin dhaaf ama kaltan a iyo b ay geli doonaan qolo walbina ay maalin shaqayn doonto. waxaa ka mid tahay uu nidaamka aynu ku soo celinayno bilicda magaalada xagga nabadgelyada waa ka qayb, xagga shilalka waa ka qayb. dhammaanteen waxaan u baahnayn wax wada saxno. markaa sharcigaasi 7 bisha wuu dhaqan gelayaa, sharci cidna wax yeelaya ma aha. waxa weeye sharci aynu nidaamkeenna ku hagaajisanayno. dadweynaha reer laascaanoodna kolley way aqbalayaanoo waa dad muxuu ahaa jecel nidaamka. markaa intaasun weeye qodobada soo baxay. insha allah 7 bishana way dhaqan gelayaan. dhinaca kale, darawallada bajaajleyda ayaa dhaliilay go'aamada ay soo saartay dowladda hoose ee degmada laascaanood, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa oo la yidhi laamigaa dheer ha laga dego, maxaan kuu sheegaay iyo tara ay leeyihiin waa samaynaynaa. taa waxaanu leenahay bara saabkii hore gobolka sool ee ina kheyre ayaa isku dayay, taasi waa suurtageli weyday, waxaanu aqbalaynaa maaha. yarada ka ganacsata gaadiidleyda bajaajta waxaan u sheegayaa mas-uuliyiinta gobolka sool go'aanadan ay iska soo daba saarayaan ay leeyihiin bajaajta ama tagsiga u adeega gobolka sool waxaanu ka rogannaa lambaroonka. horta taa ma yeelino, tan kale ay leeyihiin waxaanu u samaynaynaa tare. taa bara saabkii hore gobolka sool ayaa ku guleysan waayey oo si kasta u galay, tarahaana ay u suurtageli weyday. waxaa ka hadlaynaa aanu ka cabanaynaa dowladda hoose, annagoo bixinna cashuurta dowladda hoose iyo tamaaliyadaba haddana waxay nagu soo rogeen inay dhahaan laamigaa dheer ka shaqayn maysaan, iyadoon istaan iyo nidaam iyo meel aanu ka baxnaa aysanoo samayn. waxaan leenahay, waxaan u sheegnaa dowladda hoose maayarka, waxaan u sheegnaa inaanu dowladda hoose ka cabanayno inay dulmi iyo cadaalad darro nagu hayso, in annagoo cashuur aysan ugu baaqan ay dhahaan laamigaa dheer ka shaqayn maysaan. Mulwid Cali, Star TV, Laascaanood.